madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug mudane cali daahir ciid waxa uu maanta kormeer shaqo ku tegay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka galmudug madaxweynuhu waxa uu mid u booqday xafiisyada mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka galmudug intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug mudane cali daahir ciid waxa uu shir gaara la qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda agaasimaha guud iyo agaasimayaasha gaarka ah ee wasaaradda maaliyadda madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug waxa uu madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ka dhagaystay habsamo u socodka shaqada wasaaradda maaliyadda madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug mudane cali daahir ciid oo la hadlayay madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxa uu ku ammaanay sida wanaagsan ee shaqada wasaaradda maaliyadda ay u hayaan waxa uu sidoo kale wasaaradaha kale ee dowlad goboleedka galmudug ku amray inay akoonno ka samaystaan wasaaradda maaliyadda ugu horeyn waa idinku ammaanayaa shaqada qiimaha badan ee aad qabateen waxaan leeyahay waa guulaysateen waxaadna badbaadiseen sistemkii maaliyadda galmudug adduunku hadda sidii hore waa ka baxay sistemka maaliyaddu waa inuu nadiif yahay maamulkii jira sistemkaaga maaliyadda hadduusan nadiif ahayn oo shuruucyadii caalamka uusan soo buuxinayn cid ku aaminaysa ma laha maamul walbo tahay hal dollar laguguma soo diri karo marka waxaan idinku ammaanayaa in sistemkan hadda world bank uu mataqaanaa aqoonsan yahay IMF sidoo kale central bank of somalia uu aqoonsan yahay hay-adihii kala duwanaana ay maanta dhaqaale soo marsiinaya sidoo kale wasaaradda waxaan ku ammaanayaa in boqolaal shaqaale ah ay shaqo siisay mushaaraadkoodana looga diro accountyada wasaaradda looga diro waa guul waa mataqaanaa arrin horumarkeeda leh waa idin sii dhiirigelinaynaa ilaahay hadii yiraahdo sistemkeenaan cusub yimid hoggaankeena madaxweyne axmed qoorqoor iyo anigaba waxaa naga go-an wasaaraddan inaan dhiirigelinno ay noqoto wasaaradda ugu awoodda badan uguna dhaqdhaqaaqa badan wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada sida dr yaasiin uu sheegay waxaan faraynaa wasaaradaha kale inay isticmaalaan single treasury-ga isticmaalaan dhammaan bangiyada brevetyada wasaaradaha u furan wasaaradda waa maaliyaddu waa inay ka warqabtaa kuna controlshaa arrintaasna waa very important in account gaara ay wasaarad leedahay aan laga warqabin waxa mataqaanaa kusoo dhacayay waxa loo isticmaalayay iyadana awaamiirta mataqaanaa wasaaradda aan siinayno inay fuliso waa inay dhammaan soo controlshaa wasaaradaha accountnada gaarka ay leeyihiin insha allah shirkii golaha wasiirada noo jiraayo isbuucan fariimo cadcad iyo awaamiir cadcad baan ka bixin doonaa in halka il ama halka wasaarada ee dakhli aruurin samayn karta ama maarayn karta dakhliga inay tahay wasaaradda maaliyadda waxaa naga go-an maamulka maaliyadda galmudug inaanu hagaajino budgetkana kor u qaadno waana sababta naloo doortay mataqaanaa fishinkeena dheer madaxweyneheenu nagu hogaaminayo waxay ahayd ujeedada in mataqaanaa galmudug horumarsan oo la tartanta maamul goboleedyada kale la tartanta in la helo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug ayaa maalmahanba booqanaya wasaaradaha dowlad goboleedka galmudug cabdulqaadir maxamed xasan dhuusumareeb